وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين. وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكوا وحن وحد دون آفة اللسان إذا تضع الله ضحي قفك بن آدم كا نعم بدن با إلهي سبحانه وتعالى سي نعم كو إلهي سي وحاكم إذا نعمة العقل وحاكم إذا نعمة البصر وحاكم إذا نعمة السمع وحاكم إذا نعمة اللسان إن قفك وحمق له إن قفك وحركه إن قفك وحد دميه وحاصولا وحي كمديهين نعموينك إلهي سبحانه وتعالى وبحيي وحنقرنا إياه إن قفك ما أنت أي كمقيهين. إذن نعموله إلهي سبحانه وتعالى بحيي لبا أرموت بلو أدك سدا مرنا خيرك يوناك iyo wax wal oo qofka bini aadamka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa anfacaya ayaa loo adeegsadaa. Marna waxaa loo adeegsadaa in ilaahay lagula dagaalamo oo khayrka lagula dagaalamo oo xumaanta loogu adeego ayaa loo adeegsadaa. Washataana washataan. Idan khudbadu waxay nagu samaynay waxaa soo baxaya hadallo badan oo teelqaafa oo dad magacyo ku leh mujtamaca gudihiisa ama u haya manaasib ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey ama dadku ay u doorteen hadallo dalka duminaya iyo dadka khilaaf maa ansala allaahu biha min suldaan soo kordhiyey. إذن وحن دوننا إن نكور أنه عرب كير إلهي سبحانه وتعالى إنسيي إنتا صو صفو إنو قبتا أما إنتا صو شيء ونعمك إلهي كم إذا إنو قبتا أو ددنكو كم إذا هاي أو هذلكو كم إذا هاي وأنا حواستا شنطة إلهي سيدا قارك قفك بن آدم كأسي متك مدوي عربك. إذن وسلاح ذو حدين وهب عرب كاير إلهي نسي لبصف الله ومرنا خيرك يوناك يولا لمضى يمعروفك يإن شن الله تغوه لوغو أديغو مرنا قاركون دعين وحلقو الدميوه oo dadka la iskaga horkeeno oo dagaal lagu abaabulo subxaanallaah loo adeegsado walciyaadu billaahi. Idan aafatu llisaani fi lislaam, bal carabkan yar marka khayrka loogu adeegi waayo iyo dhibaatada uu leeyahay ayaynu insha allahu tacaala ka hadli doontaa inta ilaahay wakhtiga inagu simo, iyadoo sababtu ay tahay dhibaatadaasi dadka aynu ka warramayno ee u adeegsanaya khilaafka iyo naxliga iyo dhibaatada iyo ummaddu inay iska hor timaado. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati lmu'minuun qad aflaxa lmu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun walladiina hum cani llagwi mucriduun. إلهي مؤمنين توسفي قد أفلح المؤمنون وحلي باني تتك مؤمنين تا مؤمنك ألف مألوف مؤمنك ومدتك أرورية أو لغصة أرورة مؤمنك فردي ما المؤمن ألف مألوف
ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف خير ملها مد أن دتك أرورين أو أن لغص أروريني أي النبي عليه الصلاة والسلام قد أفلح المؤمنون مؤمنين تالي بالي مؤمن كوا كالا غصو أروريني أي دتك أروريني أي أنفر ليها هين أي أن دتك كالديرين أي أن دتك إسكديرين الذين هم في صلاتهم خاشعون مؤمنك وكالصلاة ديسة إلهي مركو هرتاغين هاي خشوعسا وسفدك واد لسي صلاة بعد التوحيد كلمة لا إله إلا الله مركا آترا هذا وأن محمد رسول الله ركنك أوغوين إسلام كلي هاي والصلاة كوا صلاة وذا خشوعسا وكوي سيدا سيرة صحيحة أكسوغن صحابي هبين كي ليري ماشا إلالي مركي وران كي كود عاي إساقو بعد الصور أخرية دقاق واي إحادنا كي لباد لغو نفتي دقاق واي إساقو صلاة كوچرة إحادنا كي صدحاد لغو نفتي مركي ورد عاي صحابي كلا كسو توسي إولوال المحادي قوشي قويد وحد صورة نوع عاسان أخرية يو ترين كي قبا مدريمين وركي قدعي قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون سفض اللباد إلى حيث مؤمن كوحي نقطي والذين واكوي عن اللغو حضل كدال قافك معرضون كتشيسته كاسا مؤمن لي ابو النبي عليه الصلاه والسلام بل صفات لباده سورتني وحا لو يقان سوره المؤمنون وسوره صفيس مؤمنين توحيه صفات لباده الهي سي سوره مؤمنين تلو خاص الى القران كسغني وحي نقطي والذين هم عن اللغو معرضون هذا الكدل قاف كا وكو كجست ما هقار سي أروريا ما هقار سي فيديا ما هقار دقيستا وقار اسكالدافا عن اللغو معرضون إذن اسكدا إنا تلاهضو اسكدا إنا الهضل دي القافة ضدك كل حتورتو إيه مؤمن كالسفدي سوح ويي وكو كتشيستا وكو أن دقيسا وكو أن لو ذاق كو هذا دي القافة أولا وفي سورة الفرقان إلهي مركو سفيني مؤمنين تمحويري وإذا مروا باللغو مروا كرام هذي صومران ميل هذل ديلقاف اللغو حي هذل كديلقاف قوام حي وهذلان آخرك أنفعي سبحان الله وهذلان أدويدك أنفعي بالتي الله يقان اللغو سبحان الله هذا الكذبك الله يسكت رأيه هذا الكذبك لغو فترينه هذا الكذبك لغو أبوريه كاسي يسقو وحوي الفتنة نائمة لعن الله من استيقظها واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وحاكدوا رسولاتان وحاكفوغاتان فتنة هذه الشيضة أن كوكو منانين كوي يقسمي واتقوا فتنة إذن هذا الكدي القافكي يعني لغوي كأين كهضي إلا ماها كائم كأين شيقي إنه أي لهو لي هي وإذا مروا باللغو مروا كراما هذا الكدتك الله يسكد ريو كاسي إساقوا فتنة واتي لهي سبحانه وتعالى يلوار الدمية انصر أخاك ظالما أو مظلوما قواعد إسلامك وكل سيب الشدة إسلامك وحا كمدة ولالك أقرقار مركا أدلميه مركا لدلميه أنا دلميك كدفاع عرفنا المظلوم فكيف ننصر بالظالم كوح دلميه
سيدنا ابو غرغار ان يا رسول الله كلا دلمي كرني تاخذه فوق يده وهذا هو النصر كان برك قبل سنبور النبي عليه الصلاه والسلام وهذا هو النصر غرغارك ادو غرغاريسا كفتنه ابوريا اي ددك اسكو ديريا اي ددك كلا كحيني اي دغال اوغها تاخذه فوق يده إن أتقبطه أو أتوجسه هذا هو النصر كوشي سوى تسبو للنبي عليه الصلاة والسلام إلهي مرك لو حكولي في سورة الإسراء ولا تقف ولا تتبع حراع راع باليلي ما ليس لك به علم وحاند أقون اللهين وحان وحبك أغشن يتبنا هين وحان إفيا آخرك سو كردنين هذا برع راع بإله سبحانه وتعالى إن السمع مقلك والبصر يأركتد والفؤاد يقلبك كل أولئك كوا صورني عنه إساق وحي كصور عيلك استعماله مسؤول قيامه والليسوي دينية إذن هذا الكحنفت اللي قادستيس هذا الكحنفت اللي دقيسيس هذا الكحنفت اللي سي قد بنتيس انت سبا إسلام كوا كدقي سيدا إلهي قرآن كأو كسوغي وفي سورة قاف ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ما يلفظ كما أدواق قفك بن آدم كي من قول هذا إلا هديك لأو كدواقه لديه أكتي سوحا رقيب مد يعني إلى لنية عتيد أو حاضر أو أن مرن بدقاقي أيوة لرسولك أيوة إلهي سبحانه وتعالى كلمة ولوقفك وكل واقه رقيب مد إلى لنية أو إلهي أدري عتيد حاضر أو أن مرن بدقاقي أي كلمة والأوقفك أو كل واقه سواء كانت خيرا أو شرا أما هنقت كلمة خيرة أما هنقت كلمة شرة لبضبة وحوتاقن عدى إلهي سبحانه وتعالى أدري إلى لنسى يعني مشاسي كدقاقين إلهي أدري سبحان الله وفي سورة الحجرات يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا على أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم إلهي في سورة الحجرات وحكولي يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ حديمت فاسق وردين كانوا فاسق سواكما قرآن كسوري وعبد الله بن عقبة بن أبي معيط وسحابي أيا إلى هاي قرآن كسوري هذا أبوري الإسكود لقاري أي إلهي يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبين هذه مد فاسق ورئذين كانوا ووركاسئوا يهي مد ديل الله فتبينوا ورعدي أو صغة انت أيضا هذا الكاقاد على أن تصيبوا قوما بجهالة سأيضا ضد أن وحبؤوين أيضاً دباتو إذن كو كأقول لا أغو هليلين ورهذا الكيس كوفصد فتصبحوا على ما فعلتم نادمين وهذه آسدة سميسان ووركا إسك قادتان وكل قاتسان ووركا أن وضد اللهين أهدو كمروغوتان وحي آس سميسان أي إلهي سبحانه وتعالى عبد الله بن عقبة بن أبي معيد نبي وحو أدري سكل لغا سوق هذا حارس بن درار من يعني أمهات المؤمنين آبهد تمر كي نبي عليه الصلاة والسلام وقبي
ee hooyadii mu'miniinta ilaahay qur'aanka ku sugay aabaheed oo qabiil dhan hogaamiya ayaa saxaabigaasi uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi warsakadii ka soo qaad. Saxaabigaasi reerkaasi dakanay lahaayeen waxaa ku soo dhacday un billaa dhibaato ku gaadhsiiyaano dhexdin buu ka soo noqday. Dabeeti nebigu calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, waxa uu ku yidhi yaa rasuul allah, nimankii sakadii way diideen. Rasuulku ciidan buu abaabulay Khaalid bin Waliid uu hogaaminayay. Macnaheedu waxa weeye Khaalid meesha loo diraa waa meel la doonayo in dagaal adagi uu ka socdo oo laga abaabulo ayay noqotay subxaanallah. Khaalid bin Waliid waxaa la yidhaa markii uu isdul taagay qabiiladii loo diray subxaanallah, ayaa wuxuu arkay iyagoo iska daa inay saka diidaanoo sakadii la taagan lacagteedii. Markii saxaabigii uu soo noqday ayaa waxaa lagu soo dejiyey aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi haddii war laguu keeno, bal rasuulkii baa lala hadlayaa subxaanallah, intaanad ciidan dirin oo aanad odhan halkeeda ha lagu basiiyo hubsaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam innaga iska daayo. Idan warwarka dhiilada leh, warwarka fitnada leh, allahuma innii acuudu bika min kulli munaafiqin caliima lisaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay waxaan kaa magan galay nin aftahana oo munaafiqa oo aftahanimadiisu ay tahay in muslimiinta ku kala kaxeeyo oo uu isku diro. Allahuma innii acuudu bik. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaa waa ka magan galay. Idan waxaanu dadka kula talinaynaa war carabka ha la kantaroolo, war nimanka madax dhaqameedka ah waxaanu leynaa war afkiina ka adkaada. Oo waxa weeye shaqadii laydiin diray nin kale suldaan baanahay, nin kale caaqil baanahay, nin kale nabadoon baanahay, waa mas-uuliyad ummadeed weyn subxaanallah oo ummadii ay ku dooratay. Maanta dadkeenna haddii ay shaqadooda garanayaan salaadiintu, hadday shaqadooda garanayaan cuqaasho, hadday shaqadooda garanayaan nabadoonnadu, adeer agoontana lama boobeen, maxkamadaha aragtayna dadku iskumay haysteen, waa shaqadoodii. Iyagaa dadka kala saari lahaa, iyagaa dadka xaqa u kala sheegi lahaa, iyagaa arrimahooda dadka soo dhadhaweyn lahaa. Barakallahu fiikum. Idan aafatu lisaan, carabka oo leexda oo khayrka iyo xaqa loogu adeegi waayo, subxaanallah, in badan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, culimmadiina ay ka hadleen. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, iyaakum wadhan fa inna adh-dhanna akdhabu alxadiis, walaa tajassasuu walaa taxassasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaada allaahi ikhwaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay iyaakum wadhan, war waxaan idinka digayaa malaha beenta. Halkaasay cidi fadhiday oo ciddaasay u shiraysay, iyaakum wadan, in malaha aan wadada lahayn baan idinka digayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa inna adh-dhanna, sidaasaan u malaynayaa inaad iska tidhaahdo ood hadal intaad fasirto ummadda kusoo dhex tuurtaa, akdhabu alxadiis, waa warka la sheego ka ugu beenta badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajassasu, war haysfasaasina. Eeg, islaamku qofka bini aadamka ah waa karaameeyey, guriga wuu karaameeyey, qabaa'ilka waa uu karaameeyey, deegaanada waa karaameeyey. Xataa sharcigu ma ogola dad muslimiin ah oo meel fadhiya inaad intaad u dhukusta aad dhegaysato caqlan wa sharcan meel ay ku taalla ma jirto. Ama laba ha ahaadaan, ama saddex ha ahaadaan, ama qabiil wada hadlaya ha ahaadaan, waxyaalaha fitanka keenay maxaa ka mida?
dad meel ku tashanaya oo dantooda ka tashanaya inaad intaad wax ka duubto ummadda u gudbisaana caqlan wa sharcan waa wax dadka baabiinaya weeye. Walaa tajassasuu, war haysba saasina. Walaa taxassasuu, haysbaadhbaadhina. Walaa tajassasuu, haysba saasina. Walaa taxassasuu, haysbaadhbaadhina, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tanaafasuu, hau tartamina waxaan khayrka ahay. Islaamku tartanka waa ogol yahay, safka horeeya masaajidka in lagu tartamo, cibaadada in lagu tartamo, khayrka iyo macruufka lagu tartamo. Waayo camal wal oo khayr leh oo qofku uu qabto oo qur-aanka ku sugan oo xadiiska ku sugan oon alabaaban lahayn lahayn ma jirto. Haddaad tahajud ka tukato waxaasaad helaysa, haddaad sunnayaasha badisa waxaasaad helaysaa. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. تاسي إلهي ترتمويري ولا تنافسوا وارهو ترتمنا وحان خيرك الله. يا ولي رسولك عليه الصلاة والسلام ولا تحاسد. حيث حاسدنا ما هو الحسد؟ إمكا وحيالها إنه صوكر لي أمبرقي هوري تشري تشرين illeelleelka iyo dagaalada iyo allahuma salli calaa sayidina muxammedin baahidaa aan jirinaynu isku abuurnay. Waayo iminka baahiyaha inahayo boqolkiiba konton maaha baahiyo jira, waa baahiyo mustanaca subxaanallah oo aynu abuurnay subxaanallah, oo nimanka dunida haysta oo doonaya inay na gumaystaanna ay nagu abuureen inaguna aynu ka dhiganay baahi jirta subxaanallah. Waxaa ka mid a mobailkaas waxaad arkaysaa reer loo qaadhaamayo subxaanallah oo toddoba qof ka kooban afar baa mobayl sita subxaanallah. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha reerna loogu soo qayliyey oo lacagtiisii aanu soo ururino wixiisii lasoo dhammeeyey oo markaanu gurigii tagnay intaasoo mobayl loogu tagay subxaanallah. Waa baahi aan jirin. Mobaylku goor muu soo baxay? Waa maxayse waxa lagu qabtaa mobaylka? Inteese looga baahan yahay? Isgaarsiinta casriga ee maanta nimankan dunida haysta ay samaysteen ee loogu talagalay journalis weliba wadamada muslimiinta iyo dadka wax aaminsan aragtidoo in wax lagaga bedelo subxaanallah. Walaa taxaasad, war hays xaasidina. Aqoonta ilaahay baa bixiya, kartida ilaahay baa bixiya, firfircoonida ilaahay baa bixiya. وفضلنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية. ضدك وحن كدغني درجوين كان مال قبين بانو كدغني كان أقوياهم بانو كدغني سن نلشو أي سودة ما يسترتو وأي سكوب الشقية بل ضدك ودي ودي تشار نقضان كور سبحان الله. بل ضدك ودي ودي نقضان أقوياهم كور نلشو وإلي تحي شرن شرك للي يضحي oo sunnaha ilaahay bay ka mid tahay in la helo kii timaha xiirayay, sunnaha ilaahay bay ka mid tahay in la helo kii godka qodayay, sunnaha ilaahay bay ka mid tahay ninkii designerka ahaa ee artajka ee yacni balangareynaya dhismahan masaajidka. Wafadalnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin, qof walba intiisa lagu ixtiraamo. Walaa taxaasadu, war midna nicmada ilaahay siiyey ha ka xaasidina, ayaa uu yidhi رسولك عليه الصلاة والسلام. وكونوا عباد الله إخوانا, وحنقطان أدون مدى إلهي قار كوالا لا. إذن حكومة وحن لين لهي وعدالة باعتتك مدى إيسا خير ما مدى يا نذر حسب نذر دتك ما مدى مقعيوة وينو لشيقانة دتك ما مدى dadka maxaa mideeya? Cadaalad. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa cusub, war culayska cadaaladda saar, war dadka walaaleeya. War dadkana waa dad yar. Maanta buqcadan Soomaaliland ilaahay nagu abuuray, dadku waxay u baahan yihiin cadaalad. Wax kasta oo la qabto, wax kasta oo laga fikiro, wax kasta oo la yidhaahdo, dadka ma mideeya. Idan لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بين قلوبهم.
ama adir nin aftaha la diro ama koox magacyo la diro wax laaliyo waxay soo kordhin karaan ma jiro ayaanu leenahay xukuumadda cusub war dadka ha la mideeyey war dadka cadaalad ha loo sameeyey dalkan dadku way wada leeyihiin talada way wada leeyihiin sourciska ku jira way wada leeyihiin haddii taal la waayo dadku inay wada yeeshaan wax kastoo la sameeyo dalkuma degay adeer bini aadamka qalbiga laga xukumaa alquluubu tataaalaf qalbiyadu way isu yimaadaan maa tacaarafa minha i'talaf inta is-afkarataa qalbiyada way isu soo ururtaa wamaa tanaakara minha ikhtalaf intii isdiidaana way kala fogaataa waa xadiis saxiix adeer dadka lacag laguma xukumo adeer dadka tiro laguma xukumo cadaalad iyo qalbigaa dadka lagu xukumaa subxaanallah laakiin muhiimadda maxaynu uga jeednaa war dadkaa loo cadaalad falo xukuumadda waxaanu leenahay musaalaxa war qabaailka ha la heshiisiyo war dadkooda caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh ee wax fahmaya halala hadlo war kuwan maanta xukuumadda taageersan ee maanta la doorashadii baanu ku guulaysanay war aflagaadada dadka ka daayay war dadka ha kala kaxaynina war xukuumaddan maanta arkaysaane bisha iyo waxoogaaga gebigeeduba jirtay adigoo magacooda isticmaalaya haddaad dadka kala kaxayso dhib badan baa inagu imanaysa waa ogtihiin 25 sannadood baynu qaylinaynay weli maha inu cidina ogolaata haddaynu gudaheenna iska cunno intii inaynu haynay nabad bay ahayd iyadoo aa ogtihiin 50 baynu qadinay inaynu xor noqono 800 oo sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay ayaynu baabiinay si aynu xor u noqono maanta meesha aynu maraynina waa ogtihiin iyo duruftay nagu xeeran waxay taladeennu tahay war carabkiina ka adkaada ama xukuumadda ha noqdo ama adeer mid magacle ha noqdo ama adeer wadaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo waxaa dadka kala kaxaynaya caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu wax aynu aqbali karayna maaha xadiiska dheer imaam tirmidi uu wariyey ee xasanun saxiixun uu ku sheegay saxaabiga loo yaqaana mucaad binu jabal baa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebi allow waxaad ii tilmaantaa camal jannaday gelinaya oo naartana iga fogaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tacbudu llaha laa tushriku bihi shay-a waan horta ilaahay keligii caab oo waxbaa u shariik yeelay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah aayaddaasaa nebigu isagoo akhriyaya ayaa waxaa u yimid saxaabi ka mida saxaabadii kristanka ahayd ee soo islaamtay axbaarahum culimmadoodii wa ruhbaanahum iyo kuwii adduunyada ka fogaaday ayay ilaahay ka dhigteen oo ay caabudeen baa aayadda rasuulku u akhriyaya markaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi yaa rasuul allah may caabudin buu yidhi ilaa waa saxaabi kristana oo ka soo gudbay nimankii bobiska ahaa ee iyagu odhan jiray ilaahay iyo idinkaanu idiin dhaxayna ee odhan jiray annaga idiin dembi dhaafayna kelmaddii buu diiday saxaabigii markuu soo islaamay innahum xalaluu lahum alxaraama innahum xalaluu lahum alxaraama wa xaramuu lahum alxalaala fattabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum nebigaa u fasiro wuxuu yihi xalaashii bay u xaaraantinimeeyeen xaaraantiina way u xalaaleeyeen iyaguna way ku raaceen sidaasay ku caabudeen buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaad tidhaahdo reerku wuxuu yidhaahday igu go'daa xaq iyo xaq darro daadeer waa baadil wey haddaad tidhaahdo hebel ama adeer wadaad caalima ha noqdo ama ciduu doono ha ahdo ama taajir ha noqdo ama aqoontuu yeelo ha yeesho haddaad tidhaahdo hebel unbay aniga iigu goodaa khayr iyo shar wuxuu yidhaahdo daadeertaa laftigeedu baadil weeye oo shay saxan maaha idan rasuulku wuxuu yidhi laa tushrik billaah war horta ilaahay uun isku xir taas waa mid camalkii labaad uu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa adulluka bira'si alamri alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi qultu balaa yaa rasuula allah
rasuulku khayr badan buu ka soo warramay. Dabeetana wuxuu yidhi war waxaasoo dhan waxa isku koobsadayba kuu sheega kuf calayka haad bahalkaa carab la yidhaa wamucaad binu jabal adan carabkaaga kaadko aw ina lamuaakhaduuna bima natakallamu bihi ya rasuul allah. Nebi alla waxaan ku weydiiyey ma waxaa carabkaa yare aanu ku hadlayno ayaa naloo qabanaya qiyaamaha? Qaala nacam. Wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo darka miyaa naarta loogu tuuraa wejigooda ama dhinacyadooda mooyaane waxa carabkoodu goosto? ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam walciyaadu billaah. War waxaan idinkula talinayaa waxaas waa nusuustii saxda ah. Wadaadkiibaa war la wareegaya, oo taajirkiibaa war la wareegaya, oo sulgaantiibaa war la wareegaya, oo ummaddii gebigeediiba. Kafaa bilmar'i kadiba an yuxadisa bikulli maa samic. Nin weynoo ummaddu waxaan weyn tahay ayaa intuu ummadda oo dhan halkaa usoo fadhiisto ayaa qabaa'il dhan buu wax ka sheegaya walciyaadu billaah. Islaamku wuu la dagaalamay in qabaa'ilka la ceebeeyo, meel allaale meela ku taala ma jirto. Adar qof qabiil maaha, labana qabiil maaha, saddexna qabiil maaha. Subxaanallah, cid wal oo meel degtaa ilaahow jilibka ugu yarna ha noqdee, fiihimu saalixu wa fiihimu daalix, waxaa ku jira mid karkaarka weydaarsan oo fataanaa ku jira, wa fiihimu saalix, kii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee wanaagga u adeegayna waa ku jira. Idan laa taziru waaziratu wisra ukhra, allaa taziru waaziratu wisra ukhra, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa anna sacyahu sawfa yura. Nafina naf kale dembigeed ma xambaarisa. Magacuu doona ha yeesho qofka hadla, lama odhanaya heer hebel baa hadla. Taytalkuu doona aad irhasto lagu xambaari maayo dadka. Ciduu doona ha ahaado, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, in lagu xambaaro ummaddan oo fitna lagu kiciyo caqlan wa sharcan, meel ay ku taallaa islaamka gudihiisa ma ay jirto dembigiisa iyo fitnadiisa iyo mashaakilkiisa iyo khilaafkiisa, isaga ayaynu ku koobaynaa. Subxaanallah. Idan khudbadan waxaynu u samayn waqti xasaasiyaynu ku jirna, xariirihiinio dhan baa ololaya, nabadda yar baa la isku haysta. Nabadaasi dadkii sameeyey way dhinteen badankoodi, ilaahay u naxariistay. War waxaynu leenahay war TV-gaasi dadku soo taagan yahay ee 24 saacadood halkii khayrka laga fidin lahaa ee wanaagga laga fidin lahaa. Iclaamku waa silaaxun duu xaddayn. In dadka warka la gaadhsiiya waa hub laba afle, marna dadkaa lagu baabiiyaa marna dadka wax loogu tara, waayo khayrkii buu fidinayaa, cibaadadii buu fidinayaa, alla kacabsigii buu fidinayaa, waxaasoo dhani waa kii lagu faa'iidayay iyo wax waloo ifiyo aakhiraba anfacaya, marna waa kaa dadka lagu baabiinaya weyn. Idan xukuumadda waxaanu kula talinaynaa iyadu horta inay iska adkaato, iyadiyo intay wadataa xukuumaddu waa inay afkooda ka adkaadaan, waayo iyagay mas-uuliyaddii saarantahay. Inta kale waxay ku toosin karaan cadaalad iyo ururin iyo sinaan. Inta marka la helo cid kala cabanaysa ma jirto, nin waloo fataana oo isagu doonaya mujtamaca isku xidhan inuu dhinac dalooliyaana oo iska aamusaya. Laakiin intaa la la'yahay fitradu waa ay taagnaanaysaa, way wareegaysaa, dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxaynu u ducaynaynaa nin ka mid a odayaashii masaajidka oo runtii nabar gaadhay, ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana ilaahay ha siiyo, ilaahay siduu khayrku ku jiro haynu waafajiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.